إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت وحين كنت كني وإن جنازتي سي صار عني أحمد آدم عبد الرحمن أو لوجود لي لنا حقيقي إنسان لوجود لي مجال هذا حمر إنكو أول بأول وحين وجود عيننا أحمد إن إلهي نحرستي جنسيه إن شما عافرة بدن لا إرهر سومال لان إلا هير مدحوينة إلا قلو وزيرو إلا قلو ياشي قران كا آن عدو كرمغنين إلا هيد دنبقي سينو كو دعفو إنتين الدنباء هل كينان إنتين تشوكتا إنت حمر تشوكتا سيبا إنت وشاقتك تي إنكو ما ندرين تلا إنو لا وضلين نهي نكو متشوغان كو نيتقين إنك أنا حق بينو هايانو مارين بامر كمد لغشا أمال لديلو ehelkii iyo dadkii waa ku urxumo anigu fariinta aan dadka u diray waxa weeye nimanka cadaawadii hore sameeyeen baynu ku kala goosanay cadaawadina kamay bixin waa tii culimadoodu ka kacaysay masaajidada ee lahayd lagu jehaado reer Soomaaliland way mar haday Itoobiya heshiis la galeen waxay sameeyeen dambi ay way gaaloobeen digeenay xalaashadeen horana way xalaashadeen dadka waxaanu leenahay wartala aanu wada leenahay kuma joogtaana intiina u shaqo tagtay halka ama naf mooday la fiina saw badbaadinaysan idinka yaqaana in laga tashado qaraarana way tahay kulay taladayaduna way soo bixi doontaa waxaan kala leeyahay waxa weeye axmed iyo abdunaasir ki shalay daraadeenu asnay asna halka lagu qashay iyo kuwa kale ay ma kale ino sheegay iyo kuwa aynu ka yaabaynaba horta waa nin nasiib badan ninka ehelkiisa aastay ee halkan ma kale keenay awal hore waa la isxabaali jiray oo haday barbara tahay iyo haday xeebta jasiira tahay iyo haday hargeysa tahayba dee xabaala wadareed luqunta iskaga wada xidhan baynu meelaha ka soo saari jiray oo ehelkoodu kuna tukan kuna aasan kuwanu dilku waa kiwuna waxay kaga nasiib badan yihiin ehelyadoodiiba aasatay marka waxaanu leenahay war intiina nool hama aan sanina ama waxaa dhadhamada ka heleysaan ama meesha aad joogtaane waxaanu idiin sheegaynay maqla oo waxay idiin sheegayaan walaalnimada beenta ah maqlina war meesha meel uga baxdaanba naftiina u tashada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.